dhammaantiin waa salaamantihiin qof kasta maqaamka iyo magacu halkan ku joogo waxaan idinkaga mahad celinaynaa waqtigiina aan soo horteen imaatinka xafladda daafurka IBS Bank ee gobolka Hiiraan gaar ahaan caasimadda Beledweyne. IBS Bank waxay ku faraxsan tahay in markii ugu horeysay ay xarun ka furato deegaanada ama gobolka Hiiraan gaar ahaan magaalada caasimadda Beledweyne. Bangiga Caalamiga Soomaaliyeed waxaa la daafuray sanadkii 2014 markii ugu horeysay baahida loo furaa waxay ahayd in wadanku uu helo bangi international ah oo awooda inuu la tacaamulo guud ahaan bunuugta adduunka. xaruntiisu weynna waxay ku taalaa magaalada Muqdisho. Bangigu wuxuu bixiyaa adeegyo fara badan. adeegyada bangigu uu bixiyana waxay iskugu jiraan hadba qofkii baahidiisa. waxaa kamid adeeg la yiraahdo personal banking oo loogu talagalay shakhsiyaadka. waxaa kamid ah corporate banking oo loogu talagalay shirkadaha yaryar iyo kuwa weyn. sidoo kale waxaa jira adeeg weyn oo bangigu baxay loo yaqaan investment banking oo loogu talagalay maalgelinta ha noqoto maalgelinta beeraha kalluumaysiga xoolaha sidoo kale ha noqoto baabuurta ama ganacsiga. bangiga IB sidoo kale wuxuu bixiyaa adeeg markii ugu horeysay Soomaaliya ku soo kordhiyay sidoo kale markii ugu horeysay ku soo kordhiyay deegaanada ama gobolka Hiiraan kaasoo ah adeega kaararka. bangiga IBS wuxuu bixiyaa laba kaar oo kala ah Mastercard iyo sidoo kale Visa card. bangiga IBS wuxuu leeyahay adeeg loo yaqaan online banking oo loogu talagalay in shirkaduhu ka maamushtaan xisaabaadkooda hab online oo casri ah. sidoo kale bangiga IBS wuxuu leeyahay nidaam loogu talagalay shakhsiyaadka kuwaasoo kala socon karaan taleefanadooda gacanta akoonkooda kuna maamulo karaan oo loo yaqaano mobile banking. bangiga IBS sidoo kale wuxuu sameeyaa adeeg lacag diris toos ah oo loo yaqaano Swift transfer taasoo qofku awoodo inuu lacag intuu doono u dirsan karo dibadda sidoo kalena loogu soo diri karo ha noqoto dollar ama USD ama euro ama waxay noqoto. sidoo kale bangiga IBS wuxuu bixiyaa adeeg la yiraahdo microfinance adeegaas oo loogu talagalay in ganacsatada hooseeya ganacsigooda kor loogu soo qaado. bangiga IBS ujeedada uu u furay xaruntiisa Hiiraan ama gobolka Hiiraan gaar ahaan magaalada Beledweyne waxay tahay in horumarin lagu sameeyo bulshada deegaanka oo bulsho ganacsi. sidoo kale maadaama ay tahay Beledweyne degmo ama caasimad isku xirta gobolada Soomaaliya bangiga IBS wuxuu saamixi doonaa inuu fududeeyo isku xirka ganacsiga ka soo bilaabo bari ilaa Jubbaland ama ilaa Gedo Itoobiya ilaa Xamar. bangiga IBS ganacsatada gobolka Hiiraan gaar ahaan magaalada Beledweyne wuxuu ugu bishaaray doonaa inuu xoogga saari doono kaabayaasha dhaqaalaha sida maalgelinta xoolaha sida maalgelinta beeraha. bangiga IBS xaruntiisa hadda Beledweyne laga furay waxay noqon doontaa xarun bilow ah sidoo kale wuxuu ku faafi doonaa guud ahaan magaalooyinka gobolka Hiiraan iyo sidoo kale gobolada kale ku hareeraysan. IBS Bank fariinteeda ama slogankeedana wuxuu yahay empowering you oo ah u taagan dhiirigelintaada u taagan horumarintaada u taagan kobcintaada u taagan garab istaagaada. waa mahadsantiin. wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.